waxaan shiiqa weydiinayaa nin saaxiibo aan nahay ayaa naagtiisa furay, saddex dalaaq ayuu ku furay. Marka waxa uu iga codsaday inaan maxral u sameeyo, sidaa ayaan sameeyey oo naagtii waan guursaday, uur ayayna ii yeelatay. Meherkaas ma xalaal baa? Diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Alxamdulilaah, meherka horta xalaal ma xaaraan wey. Waxaad samayseenna waa dembi kamida kabaa'irta waaweyn. Dembi kamida kabaa'irta waaweyn baad samaysay. Nabiga nala sal slam waxaa ka sugan inuu yidhi lacana allahu lmuxalila walmuxalala lah, kan wax xalaalaynayo saa'ilkan si uu isku tilmaamaya iyo kan loo xalaalaynaya ee maxlal ii sameeyay, labadaba lacanad ilaahay ha ku dhacda nabi maxamed ba yidhi sal allahu alayhi wasalam. Marka dembigu haddii lacanadba nabigu yir sheegay oo lacanad soo gashayna dembigu kabaa'irtu ka mid yahay. Walidaalika culummo badan ku dareen dunuubta kabaa'irta waaweyna markay wax ka qorayeen bay taxliilkan ku dareenaya maxlalnimada. saa darteed meherkiiyo nikaaxa sidaa ku dhacay sax maaha, mana asixin asaxu lqowlayn. Qowlka madhabkeena shaaficiyadee ah way dambaabeen, laakiin waa saxayaa qowl daciifa waay oo daliil ka hor imanaya. Saas darteed waxaad gabadha ugu tagtayna xalaal ma ahayn. Ilmaha hadduu calool gala muxuu noqonayaa? Ilmahaasi haddii aad ogeyd in nikaaxaasi uusan waxba ka jirin oo xaaraan yahay, haddaad ogeydna ilmuhu wacal wey. Haddii aadan ogeynna shubhadaa darteed ilmaha dhashay oo nasabkiisa adiga kugu abtirsaduu noqon, hana layska daaya arrimahaas. Wabillaahi towfiiq.